kalarka kalarka taqaanay ma aan ka seenay ka macna badan midabku umaanta wato anaga idin ka seenay jubbaland mucaarad kuma ahi fakarkeygan wataan xambaarsana kaligeena ma ahi kumanaan baa ila qabo fakarka axmedna dalka talo ku joogaa xoogiisu kuma joogo muruq ragad buu ku joogaa dadkay ka dhaxaysa jubbaland waxaan leenahay axmed oo waad ku khaldan tahay kalaabo fakarka aad ku fakarayso dalkan doorasho qof iyo cod buu aaday heer federaal baa maamula adigu madaxweyne goboleed baa tahay shalay anaga talada kuu dhiibin maantana waan kaa diidnay baan ku leenahay waxaad ku socoto ka joog gacantaa qabanayna xildhibaanada walaalahay waxaan leeyahay bahashu waa idinka khaldan tahay tala maalin baa la helaa taladii idinka hoysina dowladnimada la shaqeeya federaalaad ka tirsan tihiin shacabka canshuurta soomaaliyeed baad cuntaan dulmiga aad ka shaqaysan ha ka fikirayna dib ugu soo noqdo axmed madoobe waxyaabaha uu diidan yahay waxaa ka mid ah puntland iyo khatuum madaawe ay maqan yihiin shirkii madasha wadatashiga qaran inaan loo dhameyn taasina ay tahay mid markaas uu isagu aada u diidan yahay axmed shalayna kaar qabiil buu xoqonayay maantana kaar isteed buu xoqonayaa maanna kaar diimeed buu xoqonayay kalarka kalarkaa taqaanay ma aan kaa ka seenay ka micno badan midabka umaanta wato annaga idinka ka seenna shirkadda somnet telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban somnet telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub shirkadda beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada soomaaliya beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degme ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eirboorka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah